wasaaradda qorsheynta galmudug oo dhuusamareeb shir wada tashi ah kula yeelatay hay'adaha samafalka ee ka howlgala maamulkaasi. Wasiirka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Siciil Siyaad Shirwac iyo wasiirka wasaaradda beeraha dhirta iyo daaqa galmudug Axmed Nuur Xaaji Cusmaan ayaa si wada jir ah u sheegay shirkani uu yahay mid waxtar u ah galmuduga. Waxaan samayn doonaa wax kasta oo deegaanka galmudug lagu badbaadin karo deegaankaagu haddaanu nabad qabin deegaan intanadaa qof aan meel ka soo toosi maa jirta. Wasaaraddeedu wasaarad ballaaran waaye. Deegaanka wasaaradda deegaanka mar haddii la yidhi qof kasta oo annaga nagamida deegaan ay ka soo toostay deegaankaasu haddaanu caafimaad qabinna qofna ma caafimaad qabo. Waxaa qorshaha noogu jirta biidnillaahi kariim caagaga bacaha duula oo dabayshu qaado oo geedaha korka uga dega oo geedka laantiisa ayaa waaxda dhan u qalalayso warshad looga maarmo mar dhow. Waxaan rajaynayaa waqad inaan soo saarno. Waxaan noo diyaara oon rabaa inaan kugu bishaariyo sharcigii deegaanka golaha wasiiradaan geyn doonaa. Waa la ansixin doonaa maalin iyo laba kadib. Dabadeedna waxaan u gudbin doonaa baarlamaanka ayana waa noo ansixin doonaan. Dabadeedna waxaan heli doonaa meel aan wax ka ambaqaadno sanadka soo socda in deegaanada galmudug laga sameeyo dhirayn. Wasaaradda waxaa u qorsheysan sanadka 2021 inuu noqdo sanadkii cagaarinta galmudug. Sanadka 2021 qorsheheena ugu weyn waxaa weeyaan in aan dhirayno deegaanada galmudug. Waxaana hadda aan samayn doonaa hadduu Ilaahay idmo qaybta galgaduud beer kale oo iyadana lagu beero dhirtii insha allah. waxaana diyaar u nahay qof kasta oo soomaaliya inuu gacan ka geysto. Maxamuud Aacad, Raadiyo Telefishinka CS, Muqdisho.